waxaan la hadlayaa soomaalida ummadda nabi maxamed allah msar ay sayidina maxamed meel walba ay joogaan waxaa hadda dhacday qiso ka dhacday garowe gabar yar oo toban jir ah faadimo allah u naxariisto macalinkeeda uu xoogay soo ma garab hooyadeed ay hadda isbitaal ku jirto markuu macalinka xoogdamaa gabadha dugsi u dirsatay ee tirsaas iyadii gabar kale ay baxeen ayuu gabadhaas reebtay looxii uu ku dhuftay qoorta ayay gabadha u dhimatay iyo uu faro xumeeyey ilaa calooshaa go-day annaga hooyaan nahay inta ummadda naxmood dhan baan hooyadood nahay soo ma adan garab marka in gabdhihii yaryaraa saas loo galo hooyadeedna guriga lagu soo weeraro oo layii xildhibaan hebel baa ninkaas adeer u ah soo ma garab xildhibaan hebel baa adeer u ah oo ah isagii lala hadla u ka dandoonsooyi takhtar ha la geeyo gabadha dhimatay hooyadeedna walaalkiis baa guriga kusoo weeraro imaba hadda kartidba sead ku hadashaanayaan awood ma inta ku leedahay waxayna ka dhacday garowe in gabdhihii yaraa la faro xumeeyo annaga raalli kamalin hooyooyin baa nahay haba waan dhalnay way nala dhasheen inta gabar soomaaliya dhan oo soon ku neefla waxaan jecla inaa nolo ku noolaatay in milaha kelin oo maanta jimca aan duubaaya maxaa la dhahaa soo ma ka gudub habarteeda intuu guriga kusoo weeraray walaalkiisa buu dhagax uu kaga dhuftay halkaa dhabarka ah dhagaxii waa ku yaallaa koomay ku jirtaa isbaalkay ku jirtaa waa inuu ka hadlaa madaxweynaha cabdiweli uu arrintaas hoos u galaa nimanka xildhibaanada la iska soo galay ninkii wax soo hadlaya hadduu xildhibaan baan aray adeer ii ah abti ii ah awow ii ah macalinka dugsiga hadduu idabdalaa samaynaya gabdhaha ilaa calooshii madaxyadadu isku goynaya ka waramo arrintaas raalli kama lihin waan ka kululaanay hooyaan nahay waddankeena naakin ilaa hadda soo degida haddana gabdhihii yaraa in la faro xumeeyo gabadhaaseeta arrinteeda degdeg ha waxa loogu qabto tii hore baan dhowadacdayn marqaataa laga ah oo t v-da laga duubay tanna dhimatay aakhiriba aadan toban sana jirto toban sana macalinkeed xoogay hooyadana waa sakaraad ilmihii baa kafka ugu jiro isbitaalka ku jirta wari hadal baa walaalkiis baa sii dili waa in madaxweynaha la sheegay cabdimal uu fara tallaabo degdeg uu ka qaadaa uu gabadhaas u tagaa gabadhaas xaqeeda lasoo doodsiya soo ma adan garab marka arrimahaasaa taagan maandhawood gaba baa dhibaato weyn loo geystay oo ayad hadda kooma ku jirto waa ku xume hooyadeed baa adduun weyno dhan baa u kacay mid kaletoo la qarinaya hadda oo waaba dhimatay hooyadeedna dil baa loogu sii daray waxaasoo kale islaamnimada kuma jirto gabar yaroo la kubsanaya macalinkeeda kubsanaya intee lagu arkay dugsiyadii loo cararayaba haddii dhibaato ka kacdadugsiga oo markii wax dhib imaadaba loo rooray dhibaato ka dhacday maxaa soo waxaa soo kaliya u adkaysa karo arrintaas waa in waxay ka dhacday garoowe tallaabo degdeg laga qaada adduun weyn oo dhan baan gaadhsiinaya meel baan gaadhsiinaya hooyo soomaaliyeed baan ahay soo ma garab gabar san ku neesay inay nolol iyo hayaati nolol ku nolaato ayaan jeclahay hooyaan ahay wiilashaan hooyo u ahay gabdhaha wiilka fiican baa hooyo u ahay lixidna soo raca naa kursato hooyo u yihin mid macalina naa kursadan hooyo uma yihin marka ma aqaano wax haaraantii qurubka ay ka dhargeen gabadh isbitaal ku jirto gabadh eedi soo ma garab dhibka gaaray takhaatiirta loo gooyay loo geeyay calooshee isku gooday meelba isku gooday gabadha matag ay ka wareegtay halkaasuu loo kaga dhuftay qoorta ah markay yarta la xarbistay markaasu turaal ka siibo dabaradiisa qurunka wasaqda qurunka soomaaliya dhexdaal wax loo adkaysan kara maaha maxaa roobga diilaayaha lagu leeyahy roobna ma arkaayaan raamo rasuulna ma arkaayaan saddex cunugii oo toban jira muxuu ogyahay naagoo weynaada jooga oo uu guursan karo uu doonan karo macalinka hadduuga maanta gabar uu doonto la siin lahaa ninka xildhibaanka intuu kontanka doon lasoo dhiigo uu yidhi hala daaweeyo sawirada wixiina hala qarig waa dhamaynaya wuu iga daran yahay xildhibaan oo dhan iyada wuu iga daru wadaa xildhibaan oo dhan markuu xilka qaadaya uu dhahay waxuba anaa soomaali diyaar anaa yeela gabdhaha yar toban jirka xilkooda kuma jirin uu qaadaya xildhibaanmaxamed mukhtaar oday baa la yihahdaa xildhibaanka magaciisa maxamed mukhtaar oday asaa wiilka adeer dhalay iyadawuxuu iyoma garanaya maxamed mukhtaar oday baa laga rabaa jawaabtaaseytu ma garatay arrintaas degdeg haddaan loogu qaban is up to you waa inuu madaxweynaha la sheegaya arrintaas fara galaa gabadh isbitaalka ugu tagaa gabadh asxaqeeda la tusaa waaba la qarinayaaba in raggaas jidkay lahaa in la marsiiyo xaq idin karaba ma jirto jidkay lahaa in la marsiiyo mana la qarin karo maalinta wadaa gabadh hadda kooma ku jirtaa ka war ma waxaasoo kale loo adkaysan kara soomaaliya shay nabad maba la sugaayo gabdhihii toban jirka hadii midna jidka loo istaagayo midna ixsaas la yeelayo waa dhibaato innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun ma waxaan kale waxaan weligay aragna oo maqalam ah waxaan la hadsalaamayaa inta adduun weynaha meel walba ay joogto arrintaneyto
هل قصه وده هذا صار كم هو أهين حن قبل دمتي طبعا جرى إيه دم مرهن وحوم مرهن ما عليك أنا أدرس إيه يا ساس كوسبي هاي الصور وهذا كومي كجست عجب ترى وأنا أهين تسقط وكذا وهذا ملك الشيء ترى ده أول قصي شيء كنا ما راح الشيء ما راح الدولة تقول لنا أي شيء ما راح الدولة تقول لنا أي سوت كان أي شيران أهين تعمل صوصارا هذا صوصارا صار كم تلعب شيء أنا كقاوي أنا كنت جاي كروي ما رح مجسته قلت له